way mishiinka shaqadii wada mar walba ee hadii aan shaqadii ay isbedelin siyaasadda ka dhici karto ama ka dhacdana loogu iimanayo dhaqaajinaya aan waa idinka marka kulankeenina wuxuu buu ahaa dardargelin iyo kala warqaadasho haday jirto wax raayi iyo afkaar iyo ah ee xilligan hadda aan ku jirno seen isaga warqabi karnaa shaqadii ay sidii ay u socon jirtay awal horeba iyo halkaad soo gaarsiiseen iyo halkaad soo gaarsiiseen meel ka sii durugsan aynu u gaarsiin lahayn ayaa kulankeygan maanta aynu galabtaan heedsannay insha allah uu daaran yahay ama ku saabsan yahay aada baa runtii laydinku hanweyn yahay dowlad ahaan iyo shicib ahaanba kaalinta muhiimkeed kaga jirtaan iyo saddex sanniyo barkii ugu dambeeyey khusuusan ee ay dowladdani jirtay doorkii aada ku yeelateen iyo halkaynu maanta taagannahay dhinac walba amni arrimo bulsho haddaaeebeedamkeeda leeyahay dhaqaale siyaasadda loo dhan yahay waaxyaha kala duwan ee dowladda halkaynu maanta taagannahay ee lagu faani karo raggiinii hore uu sii joogay na waa halkeeda haddana laakiin saddex sanniyo barka halkaad soo gaarsiiseen run ahaantii iyo qaybtaad ka qaadateen marka taa iyo tu lamida inaydun kaalintiinii sii kordhisaan oo ka qaadataan baan ayaan buu ahaa kulankeennani aynuna kala war qaadanno wixii ra'yi iyo fikir aada qabtaan.